Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta qalab caafimaad ah oo loogu talagalay ka hortagga COVID-19 gaarsiisay gobolka Mudug, kaas oo qayb ka ah ololaha la dagaalanka faafinta xanuunka COVID-19 ee ay waddo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay goobta ay qalabkan kula wareegeen. Aad ayaan mahadcelinayaa EU. EU waa iyudu waa maaragtay barnaamijkan waxay ugu talagashay cudurka oo halista COVID-19 ee ka dilaacay adduunka, in maaragtay wuxun maaragtay looga qabto. Agabkan wuxuu isugu jiraa agabyo item badan oo isugu jiraa, haddii ahaa lahayd itemyadii lagu dhaqa lahaa faraha, haddii ahaa lahayd shaambadii, disinfectant-kii kale, agabyadii loogu talagalay chiefka, agabyada in looga hortago kaneecada sida sansiiriyaasha oo kale. Agabkan waa agab maaragtay muhiim u ah deegaanka. Maanta waxaa halkan lasoo gaartay nin yar oo deeqa ka timid EU, loogu talagalay COVID-19. Runtii way wuu yar tahay, laakiin waxunbay qabanaysaa wax kastoo yari waxbay taraan. Wax la'aan bay ka roon tahay, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Sida ay hore u sheegeen Maayarka iyo Isuduu, degmada gobolka inta waa ka ballaaran yahay. Cudurkan waa cudur dilaah oo la rabo qaab fiican looga hortago. Wixii looga hortagi lahaa dee waxaa la rabaa in dadaalkeeda dheeraada loo galo. Inkastoo maalmahan xoogaa degmooyin badan dhinacyaga ay ka jireen oo qaar meelna way dhinteen. Dowladda Soomaaliya ayaa qalabyo kala duwan gaarsiisay qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka. Xamuud Aacad, Raadiyo TV-ga City, Muqdisho.